gobolka dr cismaan oo horena u ahaan jiray wasiir maantana u yimid inaa howl ka qabto tukaraq saraakiisha ciidamada dadweynaha ree tukaraqeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halka hadda aan joogno madaxweyne ku-xigeenka jumhuuriyadda somaliland ayaa dhagax dhigay waa ogtiin ciidanka qaranku halkan wuxuu joogaa muddo 5 bilooda 8-dii bishii 1 buu soo degay muddada uu ciidanku halkaa yimid ilaa hadda wadada hadda 5 kilomitr la dhisaayo MCH-kan iyo deer iskuulka loo sameeyey ayaaba hirgalay mashaariic kalena way soo socotaa waxaanu ku faanan haddaan somaliland nahay inaanaan dhibaato keenin tugaraq ee laakiinse horumarka aan keenay muddada yaraan joognay 2 sano markaan joognana tugaraq ee nooc kale noqon doono wax badan aan ka bedeli doono ilaahay hadduu idhaaho oo nafta gaadhsiino dadku waa dadka iyagii dhibaato uma keenano waan uga lexjeclo weynahay kuwa halkay jooga ee intaasoo sano jooga aan waxba ka qaban annagaa uga lexjelo badan abahana jeclaadaan ambayaana jeclana annagu waxaan aaminsanna dadkaygana yihiin lexjelaana dadkaya ka qabna wax weynna waanu qaban doonaa ilaahay hadduu dhaho halkan waxaa u harsan qalabayntii waa runtood waa meel muhiimadoo degaanku ku badan yahay sariirihii umulaha MCH gaadhigii logu ambulanistii intuba waa in aada loogu baahan yahay in loo sii ballaadhiyo oo ilaa dhakhtar loo gaadhsiiyana way u baahan yihiin marka loo eego dadku siduu aaggan ugu badan yahay ilaahay hadduu idhaahdo tamarta dowladdu waxay noqotaba wadadaana 5 kilomitr kharasha ku baxayaana wax yar maaha 5 kilomitr kilomitrkiiba intaasoo boqolo intaasoo lacaga ku baxaysa 560,000 oo dollar baa ku baxaya 5 kilomitr eed aragteen waa lacag badan sidaasay dowladdu ugu dadaalaysaa dadka annaguna waan ku dadaalna waxaan leeyahay ciidanka halkan idigu yimid horumar buu keenaya magaalooyinkuu soo maray laga soo bilaabo wadhako ilaa hadda halkan haddaan joogno magaalo aan ku taraqiin oon ku ballaadhan ma jirto waayo intaasoo shaqaale ah mushaharkoogii gelaya magaalooyinku way ku dhismeen intii la soo maray tukaraqina way ku dhismi doontaa ilaahay hadduu idhaahdo oo waxay arki doontaa horumarka ayaa arki doontaa dhismo badan baa kaa bilaabmi doona wax badan baa kaa bilaabmi doonaa ilaahay hadduu yidhaahay sanadkaas intaanu dhammaan wax weyn bugaadhee midna yaan la quriyoon puntland ku soo noqon mayso dadka halkan marba la qaxinayo ee wax la leeyahay taasi ka go'a puntland inay ku soo noqoto halkani ka go'a laakiin annagu horumar baanu siinanaa wax dhiba idii keeni mayno khamri idii keeni mayno fusuq idii keeni mayno dadku lahaa baa ku yaana meesha keena waxaan rajaynayaa inaad iduguna nala garataan kana saartaan meesha puntland inay timaado iyo waan soo soconaaye kasii yaacayo waa isii qaxayo waxaasi waa ruya la yidhaaha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta